wafdi ballaaran oo ay hoggaaminayso Marwahinta Jaamac Xisigaani wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee qoyska Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha hay'adda howlgabka shaqaalaha dalka Itoobiya oo ay weerinayaan xubnaha ugu sarsareeya hay'addaasi. Ugu horreeya gudoomiyaha hay'adda howlgabka shaqaalaha dalka Itoobiya ayaa soo dhaweeyay wafdiga ka socda xukuumadda Soomaaliland oo ka kooban wasiiro, wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Hinde Jaamac Xisigaani, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta, xogeyaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland Professor Cabdisaaq Saciid ayaa leh, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, iyo xiriiryaha Baanka Adduunka iyo Soomaaliland. Gudoomiyaha hay'adda howlgabka shaqaalaha Itoobiya oo hadalka furay ayaa ka sheekeeyay hay'adda howlgabka shaqaalaha Itoobiya shaqooyinka ay qabato, xeerarka hay'addaasi ay leedahay, mushaharooyinka la siiyo dadka howlgabka ah, qaybaha ay u koobsato, hoggaanka wafdiga Soomaaliland ee howlaha shaqo u jooga Addis Ababa. Marwahinta Jaamac Xisigaani ayaa dhankeeda uga mahadnaqday gudoomiyaha hay'adda howlgabka shaqaalaha Itoobiya sida wanaagsan ee u soo dhaweeyeen. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.